maxkamadda cadliga adduunka ee i c j ayaa toddobaadkan waxa ay soo saartay jadwalka dacwadda badda ee soomaaliya iyo kenya haddaba jadwalka dacwadda ayaa waxaa ku qoran 15-24 ay dhageysan doonto dacwadda muranka badda ee ay kenya inagu haysata haddaba qaar ka mid ah shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada ayaa waxaanu ka aruurinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan dacwadda iminka taalla maxkamadda cadliga adduunka ee i c j bismillaah magacaygu waa cabdifataax muumin ibraahim waxaan ku noolahay magaalada muqdisho badda anagaa iska leh magacaygu waa yuusuf maxamed axmed waxaan ku noolahay magaalada caasimadda muqdisho badda annagaa iska leh magacaygu waa maxamed aadan xasan waxaa ku noolaha magaalada muqdisho badda inagaa iska leh magacaygu waa cabdiraxmaan atore waxaan ku noolahay magaalada caasimadda ah ee nairobi badda innaga ayaa iska leh mahadsanidiin magacaygu waa cabdishakuur baxnaani waxaan ku noolahay magaalada qardho badda annaga ayaa iska leh mahadsanidiin magacaygu waa abduqaadir maxamed waxaan ku noolahay magaalada nairobi ee dalka kenya badda annaga iska leh magacaygu waa maxamed sheekh cusmaan garweyne oo ku nool magaalada qardho badda annagaa iska leh magacaygu waa maxamed saiid maxamed ku nool magaalada qardho badda annagaa iska leh mahadsanidiin magacaygu waa ibraahim xamiid waxaan ku noolahay magaalada qardho badda annagaa iska leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cabdiraxmaan nuur axmed waxaan ku noolahay dalka switzerland magaalada bilizona badda annaga ayaa iska leh mahadsanidiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu magacaygu waa axmed cabdi cadaawe waxaan ku suganahay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya badda soomaaliya annaga ayaa iska leh dowladda kenyana kama yeelayno in ay naga qaadato taa ka ka mid a bismillaahi raxmaani raxiim magaagay cabdi ismaan macaabiya waay may ku nool yahay magaalada kismaayo badda uni iska leh ee khayraadkii ilaahay na sii way alxamdulilah shukran magaagay cabdi ismaan macaabiya waay may ku nool yahay magaalada kismaayo badda uni iska leh ee khayraadkii ilaahay na sii way alxamdulilah shukran bismillaah magacaygu waa xaliima cabdisalaan ku sugan magaalada kismaayo
بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو عبد الرزاق محمد علي او كما قال رجال الفر كنا ضلك فنلاند حتى انا ما ترى جوه مقالدا كسمايو بدا يلا انغا اسكله عيد كسوخ قد كتار ما جرتو بسم الله مقعي هو وبحيس رعداني وحان كنا لهي مقالدا كسمايو بدا انغا اسكله مهد سنيدين fadlan adigana naga qayb qaada oo nala soo wadaag muqaalka aad ku muujinaysa sida aad u aragta arintan iminka hortaala maxkamada cadliga adduunka ee ICJ waxaanay Cabdi Jiriir Cusmaan Samow badda inaga ayaa iska leh wadna hasantiin